salaamulahi calaykum kulanti wacan wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudana oo kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay warka haddii allah awoodali ogolaado waxaa idinla socodsiin doonaa anigo yuunis cabdiraxmaan ah halkaad warka kala socotaana waa telefishinka caalamiga star xarunta uu ku leeyahay magaalada hargeysa qodobadaad wararka ee galabta ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda soomaaliland oo ka hadashay qaabka loo xusi doono xuska 72 guuradii kasoo wareegtay markii dalka jamhuuriyadda soomaaliland lasoo noqday gooni sitaagii siyaasi xasan xayir oo ka tirsanaa xisbiga wadani ayaa shir jaraa'id uu magaalada hargeysa ku qabtay ku shaaciyey inuu ka baxay xisbigaasi wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka soomaaliland ayaa siminaar u qabatay xubno ka tirsan dowladda iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ciidamada qaranka ee aagga bari ee gobolka sanaag ayaa tacsi u diray hoggaankii saadka ee ciidamadaasi oo ku geeriyooday magaalada hargeysa hay-adda gurmadka abaaraha ee somali relief ayaa gaadhsiisay deeq isugu jirta raashin iyo agab kale gobolka daad madheed eedeyme ka soo baxaya dalkaasi maraykanka ayaa sheegayay in xukuumadda suuriya ay layso maxaabiista ku jirta jeelasheeda aqalka cadda maraykanka oo beeniyey inuu xoga sira u gudbiyey dowladda ruushka daawadayaal intaasi waa qodobadii wararkayga ugu doorka roonla intaynaan faahfaahinta qodobadaasi iyo qodobo kaleba u gelin ku soo dhowaada qadar xayisiisa